شركه دفاع عرق دلك تركي مجعيد الله يدهده بايرك ايه بلودين اي سوصار تو ديارد نوعيد وعصوبي اهي واكو ودولي هوان ودين وحان الله فيلا ايه ان ديارد داني اي هول قلي دون تو سنت كدن بسي دو قرشوه يهي لكن يدو ولي ديارد دوان اي سو بحين ايه وحي سوچي ده تي دانيان عالمي سيدا وشيغا انين كان مدح دا كاش شركه داني او الله يدهده سال چوك بايرك دا ديارد عصوب الله بحيه كسي ليلما ايه وحي كرو قاد اي ساود شركه دا سوصار waxaan ay ka dagaalami kartaa hawada sare iyadoo sidoo kale si fudud u beegsan karta bartilmaameed kasto dhulka waxay burburin kartaa nooc kasto kamida gaadiidka dagaalka iyo waliba gantaalaha difaaca diyaaradaha ay soo saartay Bayraktar TB2 ayaa waxa hore loogu isticmaalay dalalka Ukraine Azerbaijan dalal ku yaala waqooyiga Afrika laga iibiyay waxa kale oo diyaaradahani hawlgalo ka dhana ururkaal shabaab ay ka fuliyeen Soomaaliya iyadoo la sheegay in wali diyaaradahaasi ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya shirkadda ayaa waxa iska leh nin la yiraahdo Saljuk Bayraktar oo ah wiilka qaba gabadh uu dhalay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxana shirkadiisu sumcad weyn ay ku yeelatay adduunyada kadib markii diyaaradahaadu hawlgal ay ka fuliyeen meelo kala duwan واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها